muftiga dalka sacuudi carabiya ayaa sheegay in salaada taraawiixda iyo salaada ciidda lagu dukanayo guryaha sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee sacuudiga ee s b a loosoo gaabiyo ku dhawaaqidan ayaa kusoo beegmeysay iyadoo muddo todobaad ah ay naga xigto bisha barakeysan ee ramadaan muftiga boqortooyada sacuudiga sheekh cabdilcaziis al-sheekh ayaa sheegay in jamaacada salaada taraawiixda aanan masaajidda lagu dukan doonin sanadkan sababo la xiriira talaabooyinka kahortaga faafida coronavirus muftiga waxa uu sidoo kale sheegay in haddii xanuunka uu sii socdo bisha barakeysan ee ramadaan salaada ciidul fidriga lagu dukan doonin masaajidda sacuudi carabiya ayaa horey u joojisay in gebi ahaanba salaadaha jameecada lagu dukado gudaha iyo banaanada labada masjid ee barakeysan ee ku yaala maka iyo madiina si loo yareeyo faafitaanka coronavirus waxaa kasii horeysay amar ahaa in salaada lagu dukanin dhammaan masaajida kale ee dalkaasi sacuudiga boqortooyada sacuudiga ayaa ka codsatay dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida in ay dulqaad muujiyaan islamarkaana ay dib u dhigtaan qorshahooda xajka iyo cumrada ee sanadkan wasaarada xajka io cumrada sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in corona awgii ay tahay in muslimiinta ay dib u dhigtaan qorshooyinkooda xajka xajka ayaa ka mid ah shanta tiir ee islaamka islamarkaana la rabo qof walba oo muslim ah oo dhaqaale ahaan awooda inuu hal mar soo xajiyo